kusoo dhawaada warka subaxnimoaln sida midiga filan haddii aan ugu cusubtaha subscribeshar gombolka furda wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo jimca afba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Xisbiga madasha qaran ay ku kulansan yihiin lix xisbi oo afka furtay islamarkaasina soo dhaweeyey shirkii ka dhacay dhuusamareeb iyo qodobadii laga soo saaray. Sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa isagana afka furtay qodobada ay qodobo kale ayaa daawanaysaan daawada fadlan nala joog. Xisbiga madasha qaran oo caddeeyey mowqifkooda go-aanadii kasoo baxay shirka dhuusamareeb. Madasha xisbiyada qaran ayaa shalay war ka soo saaray shirka wadatashiga u dhexeeyey dowladda federaalk iyo maamulada dalka iyaga oo bogaadiyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi. Madasha ayaa sheegtay inay si weyn u soo dhaweynayaan go-aamadii kasoo baxay shirkaasi oo ugu muhiimsanaa in doorashadu xilligeedu ku dhacdo si loogu booqsado muddo kordhin. War saxaafadeedka kasoo baxay madasha ayaa waxaa kale oo lagu sheegay inay adkaynayso in guddiga farsamo ee lagu heshiiyey dhaqso loo soo magacaabo kuwaasi oo si deg deg ah ugu howlgalo arrimaha farsamo ee loo igmaday islamarkaasina aysan iska seexanin. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in madashu ay si dhab ahay u rabto in dowladda federaalk iyo maamuladu ay u fuliyaan dhammaan qodobadii lagu heshiiyey oo aysan isku noqonin qodobo aan hirgelin. Madasha xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ayaa si weyn uga digay in la iska indhatiro xaqiiqda iyo halista ka dhalan karta haddii aan heshiisyada xilligaani la galayo aan la fulin, iyadoona soo jeedisay in dardar xooggan la geliyo fulintooda. Ugu dambeyntii, madasha xisbiyada qaran oo hogaamiyaan Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxay sii adkaysay mowqifkeedii ahaa inay doorashadu xilligeedu ku qabsoonto iyada oo laga baaqsanayo inuu dalka galo firaaq dastuuri ah iyo muddo kordhin, islamarkaasina qalalaaso siyaasadeed oo xoog badan halkaasi ay ka dhalato ammaankiina faraha uu ka baxay ay noqdaan qaraxyada tusbax go-ay oo kale. Dhinaca kale, cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo farin ku saabsan doorashada u diray beesha caalamka, xisbiga wadajir hogaamiye cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa soo dhaweeyey natiijadii wejiga labaad ee shirkii madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedka dalka, kaasi oo habeen hore lagu soo gabagabeeyey magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. War saxaafadeed kasoo baxay xisbiga wadajir ee hogaamiyo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahna musharax xilka madaxtinimada u taagan ayaa loogu baaqay dhinacyada shirka ka qaybgalaya in loo istaago kamira dhalinta wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb ee dhacaya 15 bisha Agoosto. Sidoo kale, qoraalka xisbiga wadajir kasoo baxay ayaa loogu baaqay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada inay dedejiyaan guddiga farsamo ee kasoo tala bixinayo nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inay taageeraan heshiiskii Soomaalida si loo xaqiijiyo doorasho xilligeeda si nabdoon ah ugu dhacdo, isla markaasina wax qalalaaso ah halkaasi uusan ka dhalanin. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka ahi oo war la yaab leh kasoo saaray go-aanadii shirka dhuusamareeb, Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa ururada bulshada rayidka ah ayaa ka hadlay shirkii kusoo dhammaaday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug, gaar ahaan qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Shirwac oo ka mid ahaa xubnaha ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay in aan la isku halayn karin warmurtiyeedka kasoo baxay shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka iyaga isaga oo hoosta ka xariiqay in qodobada lasoo saaray ay yihiin kuwo wakhti lumis ahi sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in labada dhinac aysan daacad ahayn, islamarkaasina oo weli u dhexeeyo madmadow siyaasadeed oo aad u xooggan. Professor Shirwac oo hadalkiisa sii watay ayaa carabka ku dhuftay in guddiga farsamo ee lagu dhawaaqi doono in uusan waxba qaban karin maadaama uusan waxba kala soconin kulamadii adkaa ee dhacay kuwaasi oo u dhexeeya dowladda iyo maamulada dalka. Ugu dambeyntii, wuxuu ugu baaqay madaxda Soomaalida inay ka run sheegaan xaaladda jirta si loogu gudbo caqabadaha horgudban ee uu ku horgudban doorashooyinka ee qaranka 2020-2021 dalkan ay badbaadiyaan. Hadalkaani ayaa kusoo aadaya iyadoo habeen hore warmurtiyeed ka kooban 8 qodob laga soo saaray shirkii dhuusamareeb oo sidoo kale ay heshiis ku gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaasina aan la ogeyn sida isugu soo laaban doonaan. Si kastaba ha ahaatee, filo Soomaaliyo aad u danaynaysay in shirkaasi dib loo dhigo ayaa laga yaabaa inta la kala maqan yahay in ay baarlamaanka ka boobsiisadaan sharciyo aad u muhiimsan, islamarkaasina ay yiraahdaan baarlamaanka lagama weyno oo maamul goboleedyada iyo baarlamaanka ayaa ah sharci dejin, islamarkaasina halkaasi doorasho boob ahi ama muddo kordhin xoog ahi ee ku darsadaan. xug xasaasi ee madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe iyo Saciid Dani oo shir albaabad u xiran yihiin yeesheen, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. Farmaajo oo bilaabay daaroodsi kana codsaday Dani iyo Axmed Madoobe in ay la saftaan si uu waqti ugu darsado
doorashada soo socota isla markaasina ay 3 ilaa 7 sano ama ilaa 3 sano halkaas ka helo si codad sirar ahi ayaa laga soo tabinayaa magaalada Dhuusamareeb. Isla markaasina Axmed Madobe iyo madaxweyne Dani Rag u dhowdhow ayaa codadkaasi duubay, isla markaasina sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday labadan madaxweyne, sida tan in madaxweyne Farmaajo uu Dani iyo Axmed Madobe ka codsaday in ay garab ku siiyaan siyaasadda maantana ay taagan tahay daarood aan garab isa siina, ayuu yiri. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu yiri maamulada gale ee maamulada kale sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed jeebka ayay igu jiraan, kuwaasina waxba ma ahan oo hadduu Ilaahay ku idmahayo adinka ayaa ii daranaya, isla markaasina garab isiiya, bahasha waxay taagan tahay wariyaad daarood ahi. Hawiye iyo digil iyo mirifle jeebka ayay iigu jiraan, idinka ayaa ii daran ee maanta aan idinku baxsada, ayuu yiri. Waxaadna rabtaane waan idin siinayaa lacag, dhaqaale, horumar fiican, intaba maamulkiina mar le igu taageera, ayuu yiri. Kursiga aan si aan usii dheereystay, isla markaasina arrintaasi igu garabsiiya fadlan, ayuu yiri. Jawaabta ay siiyeen madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa ah hawiye, digil iyo mirifle marnaba islama dagaalsanin, isla markaasina colaad nagama udhaxayso, qoryo iskuma haysano, marnaba ogolaan mayno, ayay yidhaahdeen, in aan adiga ku hiilino, aan ka soo jeedsano walaalaha kale ee maamul gobollada dalka, maadaama saaxiibo dhow aan nahayn, isla markaasina aysan naga dhexaynin wax dagaal ama cadowtinimo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayay niyad jab xoogan ku rideen. Madaxweyne Farmaajo ayaa malaayiin dollar u ballan qaaday, isla markaasina qorshihiisa wuxuu ahaa in madaxweyne Farmaajo haddii ay garab ku siiyaan ay ku taageeraan mar haddii shirkaasi laysku soo laabtay, isla markaasina Axmed Madobe iyo Dani ay ku taageeraan in doorashada cod iyo qof ay noqoto muddana dib loo dhigo. Sidaasi madaxweyne Farmaajo markii loo ansixiyo waxa uu qorshihiisu ahaa in gebi ahaanba madaxweyne Dani iyo Axmed Madobe oo markale la dagaalamo, isla markaasina 2 sano haddii uu lacag la helo oo dagaal xoogan uu ku qaado kursigana uu ka tuuro. Sidoo kale dad filla Soomaaliya kuri dhowaa ayaa horey u sheegay ama Dani Axmed Madobe u sheegay in Farmaajo uu damacsanyahay haddii waqtiga loogu daro inuu adinka dagaal xoogan idinku qaado kursigana idinka tuuro, ayaa horey u ogaadeen. Ayagoo tuhunkaas ku jira ayuu madaxweyne Farmaajo ka codsaday in dib loo dhigo. Madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday inay garab ku siiyaan daarad ahaan, si kastaba ha ahaatee waa ay ku diideen. Madaxweyne Farmaajo ayaa niyad jab aad u xoogan kala kulmay Dani iyo Axmed Madobe, isla markaasina qorshihiisa guraacsanaa oo ku doonayay in uu gebi ahaanba ku burburiyo ayay ka diideen, asigoona sheegay maamul goboleedyada hawiye iyo digil iyo mirifle inay jeebka ugu jiraan sida uu rabana uu yeeli karo, laakiinse ay u daran tahay labadan madaxweyne ee Axmed Madobe iyo Saciid Dani. Hase ahaatee arrintiisi ayaa halkaasi lagu fashiliyey. Dhinaca kale, maanta Dhuusamareeb waxaa ka socdo shir albaabadu xiran yihiin oo ay leeyihiin Axmed Madobe iyo Saciid Dani. Sida aan wararka ku helayno, madaxweyne Farmaajo ayaa kala hadlaya Axmed Madobe iyo Saciid Dani sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada loo soo celin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka labada dhinac. Hase ahaatee waa kulamadii kale ee ugu dambeeyay iminka, hase ahaatee qodobkii hore aan sheegnay waa kulamadii lasoo dhaafay, isla markaasina labada madaxweyne ka codsaday inay garab ku siiyaan daarood ahaan. Kulanka maanta dhacay oo albaabada u xiran yihiin ayaa wararka sheegayaan in diiradda lagu saarayo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale, ayaa lagu yiri. Maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaa samaystay isbahaysi ka dhanahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana labadan maamul noqdeen muddooyinka dambe kuwa siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka, aadna u dhaliila madaxda dowladda filla Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb kulamo kala duwan kula qaatay madaxda maamul goboleedyada oo magaalada uu u tagay shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo qorshihiisa guracan ayuu si gooni gooni ah ugu dhammaysanaya madaxda maamul goboleedyada dalka. Hase ahaatee, Axmed Madobe iyo Dani ayuu rabaa in malaayiin dollar uu kusoo xerkeliyo, isla markaasina ay taageeraan maamul goboleedyada kale ee sida Qoorqoor iyo Waare iyo Lafta Gareen in gebi ahaanba jeebka ugu jirta, ayuu sheegay. Si kastaba ahaatee, wixii kasoo baxa dibka daawacan sida media. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ceynta oo shaaciyay dhinaca ay awooddiisa ku wiiqantay go'aanadii shirka Dhuusamareeb, warmudiyeed kooban oo 8 qodob ayaa xalay laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkani oo uu shir gudoominayay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa loogu wada hadlay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ceynte, ayaa ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay warmurtiyeedkii, isagoona dul istaagay qaar ka mid ah qodobadii warmurtiyeed ka soo baxay. Cabdiraxmaan Ceynte oo u rameeyay idaacadda V O eda laantii afka Soomaaliga ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyey in madaxda dalku ay wada fariistaan iyaga oo wax iska weydiinaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ceynte ayaa sheegay in qodobada ka soo baxay shirka ay ahaayeen kuwo ay hore
u sheegeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada isla markaasina uusan macno buuran samayn warmurtiyeedkaasi. Waxa kale oo uu xusay ceyntin qodob ku jira warmurtiyeedka ay wiiqayaan awooddii golaha shacabka ee doorashooyinka xilli uu xalay madaxweyne Farmaajo uu sheegay in talada kula laaban doono baarlamaanka Soomaaliya. Ceynta ayaa rumaysan in haddii guddi farsamo oo labada dhinac ahi la sameeyo ay meesha ka baxayaan golayaasha kale ee sharci dejinta iyo guddiga qaranka ee doorashooyinka sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare gabi ahaanba meesha ay ka baxayaan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in xilligani ay suurtagal tahay in bilooyin dhowr ahi ay doorasho dib u dhacdo, taasi oo noqonayso muddo kordhin dadban oo lagu dhammaynayo howlaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka, kaasi oo meesha ka saaraya rabitaanka saamilayda siyaasadda.